hay'adda Somtrakdc oo ka mid ah hay'adaha maxalliga ah Soomaaliland ee ka hawlgala magaalada Burco ayaa si rasmi ah agab caafimaad ugu wareejiyay cusbitaalka weyn ee magaalada Burco, taasii oo ogaasimaha cusbitaalkaasi uu kala wareegay. Hay'adda khayriga Somtrakdc oo maanta cusbitaalka weyn ee magaalada Burco ku wareejisay 15 kursi oo isticmaalaan dadka aan ku socon karin lugahooda iyo 4 xabo ah mashiinada oksijiinta casriga ah oo ku shaqeeya hawada uu rabeen ugu manaystay. Waxaana si rasmi ah agabkani ula wareegay agaasimaha guud ee cusbitaalka Burco Dr. Cabdi Suudi Ibraahin. Waxaana ugu horreyntii ka warbixiyay Khaalid Yuusuf Surub oo ku hadlay afka hay'adda Somtrakdc. Waxaanu yidhi: Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى أصحابه أجمعين. أما بعد، فإننا نحن هيئة سومتراك لتطوير الإنسان، وفي هذه اليوم الاثنين موافقة 14 سبتمبر 2020 سنقوم بتسليم مستشفى برعو العامة في أرض الصومال عدد 15 كرسي طبي متحرك مع 4 أجهزة التنفس حديثة مقدمة من هيئة هلال الأحمر الإماراتي، وذلك لاستخدامها في الأقسام المتعددة للمستشفى، والذي تعانى أساسا نقصا في العديد من الأجهزة الطبية أخرى. وبهذه المناسبة اليوم فإننا ننوي توفير ما يمكن توفيره من هذه الأجهزة في المستقبل القريب إن شاء الله. geesta kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee cusbitaalka Burco Dr. Cabdi Suudi Ibraahin oo la wareegay agabkani caafimaad oo ka kooban 15 xabo kuraasta lagu tala galay dadka naafada iyo haama casri oo oksijiina. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda Somtrakdc iyo ururka bisha casa Imaaraadka oo nagu wareejinaya qalab caafimaad. Sida arkaysaan, qalabka caafimaad ee nagu wareejinaya maanta wuxuu ka kooban yahay wheelchairro, kuwaasoo loo isticmaalo cisbitaalka in beeshinad lagu qaado, iyo oxygen concentrators, oksijiinadan iyagu elektriga dabka ka dhaliya ee aan u baahnayn in la buuxiyo. Runtii waa qalab waxtar leh oo cisbitaalkuna u baahan yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Imaaraadka iyo hay'adda Somtrakdc ee maanta deeqdana siinaya. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa, haddii la yiraahdo nahay mas-uuliyiinta caafimaadka ama cisbitaalkan magaalada Burco, inaanu dadka xanuunsanaya ee loo keenay ugu adeegna haddii la yiraahdo. Runtii halkan waa meel dowladeed, waa meel dadka ka dhaxaysa, meel cid gaar leedahay maaha, meel cid gaar lagu daweeyana maaha, waa meel bulshada inta u jilicsanaa ay timaado. Adeegaanu bixinayno 50% wax lacag oo laga qaadaa dadka maanta imaraya ma jiro. Xaaladda dadka waa ogtihiin iminka. 50% IDB-yada magaalada ku xeeran oo dhan dadkooda halkan bay soo adeeg doontaan. Nin lacag haysan baa meel bareefada taga. Marka dadweynaha reer Soomaaliland iyo reer Togdheer iyo cid walba waxaan ugu baaqaynaa, haddii la yidhaahdo in laga qayb qaato oo wixii adeega halkaa ka jira qofba wuxuu keeni karayo uu ku deeqo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad ba aabba mahadsantiin baan leeyahay. maxamed siciid gaxnug telefishinka caalamiga ee badcas burco